howlgal uu horkacayay taliyaha qaybta buliiska gobolka Nugaal ayaa laga sameeyey qaybo fara badan oo ka tirsan gobolkaasi iyadoona uu ahaa mid lagu soo qabtay maandooriyaal iyo dadkii isticmaalayay. howlgalkan oo qaatay muddo ku dhow 6 saacadood ayaa waxaa ka qayb ahaa taliyayaasha saldhigyada magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, saraakiisha xarumaha dambi baarista, waxaana ujeedka howlgalkan uu ahaa la dagaalanka maandooriyaha. ciidamada buliiska oo xog ka helaya kuwa sirdoonka Puntland ayaa howlgalkan ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garoowe, iyagoona guryaha iyo gaadiidka lagu baarayay si dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka duuriya aysan ugu dhuumaalaysan gudaha magaalada Garoowe, loona soo afjaro wax walba oo caqabad ku ah ammaanka guud ee deegaanada gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garoowe ee caasimad u ah dowlad goboleedkaasi Puntland, oo tiro dhowr jeer ah ciidamada buliisku ay ku qabteen maandooriye fara badan iyo dadkii watay. taliyaha qaybta buliiska gobolka Nugaal, gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo joogto ah si aysan fursad u helin kooxaha waxyaabaha maanka dooriya geliya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaana caasimada dowlad goboleedkaasi ee Garoowe, kuwa kale ee dhallinyarada ah ee iyagana ciidamada mararka qaarkood dagaalka kala hor yimaadana looga hortago si bulshada waxyeelada ay u geystaan loo yareeyo. taliyaha qaybta ayaa xusay in dadka lagu soo qabtay maandooriyaha qamriga ah iyo xashiishka isugu jireen dad isticmaalayay iyo dad iyagana iibinayay, islamarkaana sheegay inay sharciga horgeyn doonaan iyadoo weliba gaadiidkii ay wateen la qabtay. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.